magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya waxaa maanta kulan saddex geesooda ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya madaxda maamul goboleedyada iyo xubno matalaya beesha caalamka ujeeddada kulankan ayaa ahaa dardargelinta heshiiskii doorasho iyo sida ugu wanaagsan ee loo fulin karo qodobadii lagu heshiiyey ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa warbixin ka siiyey wakiilada beesha caalamka heshiiskii laga gaaray hannaanka doorashooyinka dalka waxaana dhagaysiga kadib sidoo kale hadlay xubno ka tirsan madaxda maamul goboleedyada oo sheegay ku qanacsanaantooda heshiiskii wakiilada beesha caalamka ayaa qudhooda bogaadiyey heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka sida uu sharaxayo maxamed ibraahim macalimow oo ah afhayeenka xukuumadda soomaaliya shirka maanta uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa waxaa ka qayb galay madaxdii shirka ka qayb gashay ee ugu horreeyaan madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo dhan ee soomaaliya jooga runtii waxaa aad looga hadlay marka ugu horreysa ay beesha caalamku ay hambalyeysay heshiiskii la gaaray iyo guud ahaan natiijadii ka soo baxday shirkii khamiistii ee dhammaaday ee madaxdu halkan ay ku lahaayeen muddadii toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya uu sheegay inay hadda diyaar u yihiin iyagoo muwaafaqa inay bilaabayaan hirgelintii heshiiska isla markaana ay kulamo joogta ay yeelan doonaan ayna ka go'an tahay sidii dalka doorasho dhaqsiya loogu qabsan lahaa waxa uu ka codsaday dhinacooda caalamka in ay garab istaag sameeyaan oo dhinaca dhaqaale iyo farsamo dhinac kastaba ay garab ka siiyaan sidii heshiiskaas loo hirgeli lahaa wakiilada beesha caalamka iyo madaxdii kale halka ka hadashayba madaxduna waxay ayideen oo ay ka hadleen sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada oo dhan hadalkii ra-iisul wasaaraha iyagoo sheegay in ay laga maarmaan tahay taageerada beesha caalamka wakiiladii beesha caalamka ee hadlay oo ugu horreeya wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay arrimaha soomaaliya ambasada iswaan waxay ballan qaadeen in ay gacan ka geysan doonaan geedi socodka waxa uu sheegay in horeyba ay u qorsheeyeen in qiyaastii ilaa 15 milyan oo dollar ay ugu talagaleen lacagta doorashada laakiin haaf ka mid a ama qayb ka mid a ilaa 7 milyan xitaa horey ay diyaar u ahayd haddana la doonayo in hawshaas la bilaabo marka way sii socon doonaan dhammaantoodna waxaa la isku raacay in doorashadii la dardargeliyo oo ay ugu horeyso qodobadii ugu horreeyey ee la doonayay in la qaato ay ka mid ahayd guddiyadii la magacaabayey maalmaha ina soo wajahan maamul goboleedyada dalka waxaa si rasmiya uga bilaaban doonaa doorashada xildhibaanada si loo ambaqaado heshiiskii doorasho ee ku salaysnaa 60 maalmood cabdishakuur shaashaa warbaahinta city muqdisho